بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنت فيلا فيرسديال هكا دوادا برنامج كاوينك راديو اي تي في دوله غولد كونفر قلبي صوماليا اتدواد والبانتاسين جيس انا شكر محمد عبد تدوادكم برنامج كا والبا مرتين كها انس مصطفى حسين اوكسوت سكول عبد الله ديرو ايون استي حسن عمران اوكسوت جامعه بلاسما انا تدوادكم برنامج كل بانك دو دونه والبرشيده سدان سامتي كوفيد 19 يا تدوادكم برنامج كان كذا لدونا مركون كوريت والبا كدوا انا استي حسن عمران هكا دونا استي برنامج كاوين كتلفزيون كوفر قلبي أبايو إذا أما سنتا حكى لوا سوق روح بدن أونين كعزونتنا كما حسنتا كلنا إذا أنك لوا بايو إذا أما سنتا نستيها إن أساس أوكي لها كدوا وأني سو برنامج كاوين كي تي في دولة بولة كونفر قلب الصوماليا إذا أما سنتا باي سوق فايدة لكي كنتي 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 أنا مركو هرا نستي هذه سؤال كريت أنا كسي أنا أول برشدة كوفيد 19 إنسامي هذه أتين أردا ده جوال كباي هرت مركو كريت أباي أي تايم فكين كم هم نجع كوفيد 19 هذه الأرة وإذا إنسامي والله كوب مم هرتي هذه بونا أنا أردا إذا سوماليات يو دون كودان كارهان كونفر قلبي ونكنولنا سامين تو كوفيد 19 وي بوا ها اسكو مو غوت بنان كتالا تدا او اسكو ريدا او تا اكزامبل ان كلنا اردي دي ميل راين دي شال سار كورنا جامعة دو ين او هير سلمي دي او اردي دي ان شغدا اونلاين ولا كبر دي اري اونلاين كسنا سامين سامين كوبل دي والبرشيدا اردي دي قارن او ون مينا هانتي اونلاين مرول بو ابديت كا هادان كديار سنادا سامين والبرشيدا لير كوفيد 19 ايدا سامين كوبل دي mir walla ka barado male wala nis koyo no male way basawbe ha in oo ardayda qaar hata wali u khaayen adab gaam ku baha hadii mar wel wala gacanta lan ka hayneen wal barashada way buu aha mahareb masa si sin box on tin so marka way ba eedan kos kare er pro barashada in sa soo kale su'aal si in soo adaan fiinaga أنا أرتاد جوال كباي هدي تيم والبرشة دي ديني كيش أدنو كهذلنا سينسا مي عاب كو كوفيد 19 والبرشدة إن أسكولين جامعة هذه هذا الهاين إن استوى مركا يأولي أبقين دم أنا سأن لتا أرديدا إن كتب تونا ذكران والبرشدة نقول ذكران هذه أسكولة ذي يو جامعة ذي إن كانت نقدر لير كوفيد نقولي جرا أنا ويب أسلها أو ميل أراي سوشيال ديستانس إن اللي سمعي سوشيال ديستانس إن اللي سمعي تنكلا منها walo lugu ka hortago koromise oo ay jiraan ha first one meele goobta education ka markii la galo in bi iyo adi waxyaabaha oo lan isticmaalo ee lugu korseedo kormaar virus kul korseedo kor in la xadhiga ardayda markii ha galaan has nadiifiyaan haddii markii kalaasada la galo mise haruntii walbarashada la galo in oo social distance la sameeyo of position ki isu fal waqbarada la hay miskursi isu fadheedi ma isu lan ka tar galay isu fadheeda ee miras leek ekaada oo meenaha Soomaaliyana uu isjeelna iska duubsmo ila waqtiga oo maana fasaxay la jari of fitness heeso iyo iska dhawaanshida lugu shal dheerado oo walba bulis la fahmo meel aray ee of walba boost iyo walba barashis qaad us oo meelna inta taabadaane oo waxyaabo qaarna aan gudbiyaana virus ka way gudbay sida sheegay meel ada taabati ama meelan broon ku amal hadii aad gacanta taabato qofku oo contaminated ama meel isu taabato qofka kan kala ma aadna markii taabato broon ku sii qaaday maaha marku gacmo first one hortii litu markii la galo ardayga intu saas nadiifay markii oo guda galona position ku isu fadheeda walbarashiska qaado waan ilaali de afmaadka oo bulshada kale u sii la nool mas ardayda kale u sii la baradaas
inuu ilaaliyo ka taxadir waan hooga saara walaashayna qaadada inkastoo hadda covidka sidii hayn hayaraadahay saasato saameyntii socota maaha way la fadayha may la raay inii oo laga dadaal haddana horlan sii wad anti ku dhamaado amarku hadda wayba islahaha qof walba inuu is ilaali waana fiirsada dantu waxbarasho oo ilaamanka meel raay noo muuqnaayta haddaan inaga tii haddii dib saameyntis kale ay covid kani kana ninkanagana oo una is ilaalino waana ka taxadirin ana anisa mustaf hadii ana su'aal soo dhinikiiga aan wareejiyay si asalata ardada kii ku digtoonada koran covid 19 ardada way ku digtoonada koran cudurku marti ardayda may bal ka fadhiyay kursiga afar qof hadii way shal beheleer iskoolkii hal hal qof lam fadhiyay saami hal meter fog inta shal dheerada ku taas inkastoo aan iga qof welba may bal ka digtoonada kor afsheentii yurad gacmo saabuun isku dhigiraati may bal isku qoraday miisko hadii miiskan oo cudurkaas qab gacantay saar qof kal saar salka qaaday leer tankela ardayda hoobe galoofis la isticmaal qof ka dhidi shay miira xiiri taasay saasalka digtoonada kor aaminsanaana ana sidiisan sheegtan boleertana ina walba la digtoonada kore madda walbarashada goobasha la seedo inta shal dheerada marka fasalkii aan kiiraan walbarash la galay ana sida iskuulada ama jaamacadu min galad bay dhawo ku dhawaad hadii meelan kiir soo doon arday marka hadii ardadaas ay shal dheeradaan la era positionka oo iskuulka sameeyeen jaamacadaas mansuurta galaasa ana wasaaradda caafimaadkana ilaa hadda gloves badan oo qof walba ama maskara qof ardadaas oo gobolka baa u rugto dhan ina wada deero wili ma aragna antii sheena marka si asal leeteen kusuurta galaas marka abaayo horta wala horta markii hooga la saaro mise ad muhiimadan aragta at least walakin ku hagaagay maaha hadii oo meel arrival barashadii way fasahay la eri unaga imbaahan ardayna il amankii oo waqtiga iskuulada hirnaayeen ba meel arraay dhibka qabni oo jaamacadooyinka hirnaayeen marku aan wayba islahaa of kasta xarada ardayda jaamacadda xaan iskuulka ma ahaan jaamacadda haddana ku qaada ardayda jaamacad qof kasta weelu kiyaa qof oo weelu kiyaa weeyna aan shaqeeyo kan iskuul isbitaal aan shaqeeyo qofkaas qof kasta haybshay way ku aawiyay kore inuu iskuul office han qaada face mask han qaada intii uu awoodo kor tan kale ard qofkii aboodan ardaygii aboodan intuu saha iibsado hagadada oo ma hisso welba ma hes lam hes amal les kigd maaha lama hisooyinkaasi markaas uu qaado in kolofiskaasi uu isticmaal face mask karne isticmaal hal habbo iyo mislam habbo og maalantii muwaayo oo iska bedelay uu isticmaal inkastoo jaran dad in helo korna laakiin dadkan helo korna waa ardayda in isku aawiyo korta mismaamulka naftirka kishayba ku aawiyo kor ardayda sidii walbarashadan meel raayn un badana covid 19 una saameyntiis haddaba dhibaatadu sinin jay sidii ma dhibaato kala danayn kanagna sidii ku kor taga lahay naftir shaba ma maamulka lan ku baahayn jaamacada iskuul hadii lagna wadona iskuuladi way fure hadii la horto saameyntiis badanta jaamacad baroon ba iskuul dadu biyo waxyaabo badan iskuul ala kuran jaran laakiin iyalka me sidii olka shal ilaali yaraada kortay lahaan oo covid tan iskuulka le fasaha class ke bo lihdun qof wa fadheysa todobaatan fadheysa si ay tuma fadheysa wa badan yin maaha so marka man malayo ini oo ku hortag badan la sameeyay kor hadii iskuulka le fasaha yaa la risk you laakin jaamacad is ilaali kuran dadka jaamacada is ilaali kuran waxyaabaha qaar oo ku hortago kor jaran isticmaal kor dad oo garaad ew oo labaatan jar isla dhamaantay oo waxyaabaha qaar aan sameeyay korna waan ku hortago korona waxa aaminsana saksiid tiray ana ani saadinay kiiga hadda isla su'aal si hanaga ana si suurta gal korto isleeta ana dhamaan ardada gloves ama mask as la helayeen ama fasaladii intiyo isbees badan dhahay suurta glass isleeta horta sidii fasalan suurta galaa fasal kuma yaraas 120 qof ka jira 120 qof man dhaxay korta masaafo fog hal meter ay ardayda qaar meelo ardayda isku jaamacada dilan sida arday shaqeeyso ka jirta helo koran fiskas iyo golofiskas gacmo la galado laakiin iskuulada ma badi kadaan iyo yar oo hada inta cudur ka jira hadan ogaan iskool baa fasax iskuule aan isii jira haddii iskuulaadkii fursaanayn tahay duusha weerdo dokumentiga weerdo aaminsanaan
أنا مركا وعيقلين أن باهني وعير كرة معلمين تا إلا أمر دان بانتي سكولات كلام فرنا سكولات كهرتا إني كوفيد كونسا إنجرة لفرو و إني دبلن إيوكو سيفه إلا عير لهاي وايو سكولات كواي بواها سيسا جامعة دوين كعمل مي من لاغ سكول هبادة مرمها يال بادنها جران كلاسكي و واي بواها dad badan ka buu hamaa oo adan yaa yar riis leey ee kan meel taabada kan kala tum ku mara taabade oo ofil ba mara meelaysay kan kala la isticmaalay buu gwas la isticmaalay covid noy la reeyeen maana meelo qaar goobka hadig aan ku biro amal ku taabada kan kala si taabada af yeel taabada ma halka meel taabada loo ati farsa kursi ku jira leey haade soo marka iyalka say ma ku buraar ksimba إني أولاً كوفيد كون أولاً أنشاك مس إني أنشاك توي أوتوماتيك اللي تابع ده ولا شيء. تانكل حدن ويب واه يالك شيء فيس ماسك هذا هذا استعمال أنا أفترش فيس ماسك هذا للسي لما أنت أو إناف إيه أو سكول كأن للسي حتى إني كوفيد بعد ده مهم عليه أو ما هنا سكول إلى عليه كرام. أتا إنس جيلي على كياو. بس ولا ها أقد أقول لك غير هذا لك أكتر. سو مركا أنا ويب آمن سنة جامعة دوينكا هدف فروشي ميلينكو هبونايتو ويفروكو طبعا هدف أو وحي عوق على الاستعمار تاتكا اسكو آويان لكن اسكول هدي لأر اسكول ومايا مغمالا يو اني أو هدف معقول اتا هدف بهو رمادو و مرمي قدن قدسي بلوكواي قونو لكن هدو أبني كنيجر ربوات تقابو أو إلا غاية مغالو بكجران ولي مدامانا أرضي إذا مركون سامين جو بدن تكلها حان إسكولة لكن حان جامعة دو إس إلالي كوران حدي بجامعة دو أنك ترغل إني إلالي دو أفماد كأرضي دو والبرشيدو نسيدية جامعة دو رول شاك دارتا تدكي كلا أو ميلسي جامعة دو كوين آمينان إني والبرشيدو نك آذي كوران إسكو إلالي كوران فيروس كون شاك هاي إسكو إلالي كوران آمينان وي سامي كورا إسلحان أنا سايد نيكي هدان نغدا أسلتا وقتي كابونا اسكولات كانت تلفور امال رو ميرو وقتي كابونا اسكولات كانت تلفور هذا عدلير اسكولات كان غيوي غلوف سفيس مسكال ايال يدرك ديرا ايال كسيت ميبل كويا وانتيو اس الاستعمال هم بل كويا لكن جامعة ده وقتي كلك حبونا تلفور ويك دادوين اواي عرب اي لكذايا انا نستيحة ولي بجرانا انت بضغ ايام سنة الانتجرة كورونا فيروس انا مركة اسلتا ardaydu qayb ka yihiin dadkan aaminsanayna oo dhentiyo ka hortag badan sameeyeen mise waxa gelin waqtiga sameeyay lahaayeen ina oo aaminsanayna islaata horta aaminsani gar qof ku walbaraday waa ii qof ku walbaran isku mid meel ardayda meel raay walbaratay oo magaalada ku sugan dhif dhif meel raay way ka arag kor oo walaan environmentiga saameey bulshada oo noolin hadalo iyo saameen ku dhacday jiraan laakiin badana waa may buuha aaminsiin qofka hadii walbarada walaay saameen mis walaay ha kor la jaan qaado kor caalamku isu walbaha usboonado markaasay wadanka ku bay ha gala qof akhri sidoo kor waan fahmi karo laakiin dadku wal anbarnes meel raay ku dhaaday isku meel adkaadas aan way aaminsina ardada 80% way buuha aaminsiin oo waa igliin oo sameeyay hayaan sida dadka oo xeelsiga jaamacadooyinka waa igliin oo sameeyay hayaan IDP email oo wareega hayaan ururada bulshada waaway ba dhigtaana jaamacadooyinka ururada bulshada oo covid ka waa igliyaha aragaas way ku kooyna jaamacadooyinka iyo iskuulo ku kooyna gaar ahaan waa dadka jaamacadooyinka hada ku baxeen heer jaamacadeed ee marku dadkan adaaragaas dadka oo walbaraday oo meel walba la fahmeeyo walay kooyo oo markaasay qudurka iyo walay kala hormaray karnaa jaan qaado koro wadanka walba ha ku usba ha ku usboono yooti qabado koro waan fahmi karo way balha aaminsiin waa bulshada kala aan fahansinayne waan ku dhaadhaasinayn baan oo way gelihayo wayara jar koro wala yarna way ba kalifa qiyin haan oo fahansan in ani soo aslata ardayn aaminsiin jarta عندي كوفيد 19 جرا جرا هذا الان سنه ارديده سيتي ويب ودي ديار وكنت بس مواطن
لكن تتقار آمي سوى عيقلين تحقيق هذا يعني جران سكولات إما يو تغيير رئيين تتكن آمي سوى إن استيحة ولي بعدك لو عجدي مرقلو انتي أردد دا برشو سميها عي وعيقلين مركا أردد دا قبرك باه ديتين وعيقلين موقضا ويسن سوى بدين جرانا هورتا أردد دا هاتي ليري سيدي هوري مئي و بيبوانها والويل بيس بدلي ماها مقالد بيبها قليها مسالك أبوري والربضة أرضي دي مركون سي أرضي أهامس جامعة هبل مكسوع دان ويكسوع دان والرهبل مركون وإيقلين بدان سمين وإيقلين بدان إيه سمين شخصيا أن أغني سوقان وأرضي بدان قبلي إيقلين نسكجران بلشوين هو إيقلين إلا أي دي بيد تتكل ليد هتا أتكون هذا تارجت كان أوي بواها تتكل ليد سيوتين أني تيفين أنفيرس أنا مسوي هيا بها قار سي رياليستيك أيوة أني فهم أنا أنون هو قصار سي أنون فهم سينا دتكو ولا مبرة ذا مس ولا مبرة ذا هايو ولا نفهم أيوة نفهمي هدي بأرضي ذي أيوة أنت كانوا البرة تأتى هان كانوا يغلق فذا ما هني أو إن شجع مركا ويجيلم بدنا سميني هدون أنا أرضي ذي كونفرج البيت أن أو ميل رأي كهوس كرسمنا مسوي مجا أن استعمالن أي ur استعمالاً أن استعمالاً أرضي هبل إيو جامعات هبل جامعاتو ينكو جارا نفتر شوق إيبين خوا هذا إسكول ده سينمد إيه لكن ميل رايب مقع إسكول إيو مقع جامعة ومكو سعودان إن بدن ويكو سعودان مقع أوراق سعودان ماركا إيه بدن خوا هذا نالنا بأيقلين إنا نستيحة ولا بيعتا عرضي سنتكو إسكول كده معيها إيان إنا إسكول أبدر ديروك سعودة إنا أرضي هورا كنسي بدن تين سيادلن فيري انا صفته ولا بعش سنة انا ار الصب او قدومي اقول قبائع الصب ساس او كلا ان دلن يربضن او حلال مقعاوي مرقو هذا نقلدنا عد حالي ورقة ايسرا حصار مقعاوي سارقاي انا مركا اسلي تينا كالي نكا قاعد كورتان وعي قرين تليني قبول الشدة ما اسلي نكا عالمين الا هدونا ما يبقى قاعد ذاين وعي قرين تقولوا قبول الشدة كالي نكا قاعد ذاين وان او استعمالان مقع قرران استعمالان مقع أنا هذا من تيم والبين شجع تنتي سو أر استعمال هاي تان أو عقلين ترين أي أرض هان كود سوتان مارك أر ده استعمال السان أم سوتان إنه كود جاي تنتي برشين ولا قوة تان هاي سين كعوي أي نقرب سين سيها أر ده باي بها أر برشو باي بس عوي هاي أنتي ب ميل راي درينك درين لي وبرشيد تيدي كباه iyo kibirga markii baahan iyo kibaataysano caafimaad ahaan muslimiin walbalan hay inin mar walba ku aaw yaan jeen iyo udur hadii kooyo udurkaas ay meel raaysi lug korta galahay mise iyo bulshadii oo in sheegan inu walba meel bu weakness ku jira in bulshadu ku kaaban jeelo contribution meel raay isku aruriya wali kala olan baahdo oo binaanka in yoga isku aawiyaan dhaqtiyo silmada way badad ku aaw masuuliyiinta koonfur galbeed inu walba urur kasta ميلا سبورتين كهلا، أو هذا سبورت هذا لأن الأغلب إيه، يرجعون تيجوا معناها ملا ميلا أنكم مهم سن، ورك هالسي وبهار سنتكم، دكتور أو الأكتر مسكرة لا يفيري عام إيه، أذكر أصل برد سدي هري مئة كست أغنتا نفتر شابو البدن كوب ياس ماها، بس أنت ميل راي كوب ياس، مركون أفكي أو ميل راجك والكين شو ولا هرمك كده مسا ولا لا عارف دي هذا استراتيجي مهمة كين بس أفكاسا ما حد إلين جوني لسيا سبب طاء ويكو عبي ولا مستقبل كذا مس ولا ذي كر كسوء ذا اللي هايتي وي هذا مر اللي هاي تكين إيه في معه مسؤولين تكون فرق البيت إن بدن إذا ما هسنين وي إنه مر اللي هاي نوي بقال لذانة هدي أفهمات إن شاء الله وزارة أفهمات إيوه أجا سميار إيوه أفكاسا مرانا وي إيوه ميل إنك هبونايت إيوه هدي عاوز إنه مباهنا يو نشوا مرانا والويل بميل الرأي ميلك حبوين ميل الرأي مذي مسار ميلري وول مد بميلك حبوين معها هدي أفماد لأنك وزارة كال وزارة أفماد كال كالن كباه دان إنسان بوا دان إنه ويل بوزارة كسور المقاسة ونك باه هنا أنا هذا أصلًا وزارة أفماد كجرو اسمه دي ستين أول بدن سينك عاودة جرنا
wasaaradaha wasaarad walba caawaya isku jiraan caafimaadka dirna intii covid la ka jari meelo qaar oo lambaho oo ogaasinyaalka mise ka raxayaan jiraan oo mise dhaqada at least adi wal kinshal hagaajiyaan oo macnaha meelo lambaho hataa la ka raxo qof ogaasinyaalka mise qofkii la jaro marka abaayo mas-uuliyiinta qiimo ku eeyin ururada haddii in jaro lahayn dhiirgelin mise way oo wadakaas ku socdaan in jaro lahayna ururadan dhamaas la baa lahayna horeyba ma jarna shansina ku hor hadda urur sasan badan ma jarna maaha oo magaalada dhalinyarana isu kooyso waa iigelin iyo dhinu walba la isku aabiyo oo magaalada hadda sax haddanka badanyino dhinu walba la isku kaa ladaayo barnaamij kasta habaa la isku kaa lado in jaro ma jarna way sababay mas-uuliyiintii oo dhalinyarada dhiirigelin aan sameeyaan dhaqiib ku ee lahaan anisa dhinikii hadda anaga daawo eyno sadii sanin sebtembar ururo badan yaa kuguda jartaan ee wacyigelin kusoo bihaytaan ururadaas marka waxay garab sii haya ama hay-adasa sii maalgeliyaayaan ururkahoo caafimaad la eel wasaaradda caafimaadka garban oo siyaas waaba dhanka caafimaadka leel wasaaradda caafimaadka garban oo siyaas oo dhan kaleeta america habonta wasaaradda america habonta garban oo siyaas ana hadii aan isu weydiiyey dhinacyo wasaaradda koonfur galbeed haddii san eteen ururada raydka koonfur galbeed oo xubanka eteen xiriir inta la egsinko la dhexeeya dhinacyaha wasaaraddu horta inkastoo aan arkay dhinu walba oo arrimo hoose mise xiriir kale aan arkayn ka dhex galaana urur kasta oo laisu sameeyo shaqada tiis kala faaqanto wasaaraddii hooskooye marka ma ka ero wasaaradooyinka xiriir hooseed mis dhinu welba aan hirdakan gasheeo mule laakiin urur welba oo laisu sameeyo mis urur kasta markaas geesu sameyn leeya mis baleensha ibsa ay way kula taladay wasaaradda walaasay quseeyaan at least inii oo qofku mid ee meelasay kala faaqanaado kajaar anisa haddii aa isla su-aalsana kinaga dhinac iyo wasaarado xiriir inta la eg ladhateen ururkasurur kasta maybale gudoomiye gudoomiyega saytii maybale xariiray wasaarado haddii ururka saytii qof dhalinyaree jart waliyo haddii dhanka ururkafii cudurkuma jar haddii cudurkun wal oo wacyigelin galanfado mayba jara wasaaradda caafimaadka iyo maalgeliyaas ana haddii dhinac iyo ururada meelaan ku dubnaa ana waliba jara walero bilaan wal barati bulshal baratiyo in badana marka haddii la sheegay covid 19 wadamada caalamka oo dhan faafi dheeray haddana haddii soomaaliyana haddana hanumada diira qaas ahaan reer gey koonfur galbeed hadeeri sal haweenka ama hooyoyinka xaafado roogaan maka horseeda koran leero kora aabuqa covid 19 aabuqa covid 19 horta maamooyinka shal eemaha maamooyin oo walbarada maamooyin wal anbarna dhanka maamooyin ku walbardan haddaan fiyonku haddana walbadan oo horseeda koranga jaraan maamada walbarati wa caafimaadkana ka dadaalasa bulshadana ilaaliyaas guud ahaanba wali fayliya kasaas unaga kiisha hadda guruga kiishaba haddii oo nadiifisato walaay oo milaraay antivirus ka haya dhigato ka dadaala yaalka kiisha iyo lalahay guriga aawshee iyo inti kale garaabada ee relatifka meelasay rogan yeeda ilaalida oo antiviruskaas isticmaalo mar walbana nadaafada ka dadaala tan kale wayba ku aawii kortay dhanka oo walbarashada gaabka gali yaalka iyo maylrahay maamooyinka waybaa nisalana janis haddiiba hooyada walbarata janis aa nisale hooyo haddii markuun oqoon leta yaalkan oo iskuul inin bahaana dugsi inin bahaana anti oo id guriga ka reebta yabay ku aawii kortay ee mayl raay inshagada walbarashada ku aawii kortay time oo yoo dhati olay mayl raay iskuulna mar dhigdan marna dee qur-aankii oo isku dugsiyaalka hadii lahafasahi time yooga galaan tan kale yoo oo nadiif ayn oo binaan anbahaaniya inu walba ku aawii korta hooyad walbarati hooyad wal anbarna haddii garaad kale gashal ay maaha hooyada oo wal anbarna haddiiba garaad yaba meel rahay kala faaqayi maasas in dhowi qof walbarada in dhowi at least yaan wala hagaajin karto
والبرش لان لها ذكر والبرش لان كيش لاي كلية ذكر نقش ما نعرفه دك دالس إن أنا سوديني كي كامل كلتا دين أي هو يو ينكا كالها قاعد كوران كورسيا دو كوكوف نيتين وي ينكا كالي مين قاعد كوران إما إدم هو تدو أنو كروك تعالي بول كساس عذر كسيت سيدلك تحت رفضي وعي كريم تبلشي دان شيغا يوم هو يقاعد كتحت رفضي هو ما عملي بول أين بارنا إذا سروك تدد بادن أماموين قريال كروان أو تتكهور كتن بيان والان بارن هو عذر كوفي نايتين أكتيو قادة كشي دي آيان بجران أكتيو أنا سنك قادة كيران أنا مستيحاي أدن بني كي غانا قد والي بجرانا ددوين كامات كري هيردا كلوفيسيا هيردا كوران لكن عيالك ولي ماسكرا مغلوفيسي لنكسر غالي محبانا وما عرقنا وايوان والي بكمي بولشيدي walba ka dhaxan u leen bulshadii marka se way ulaadisay afmaad ka shan afta tiid ku dhawr koral qorsheed qorsheed la ka afmaad ka shan way bal ku dhawr koray anay guriga la ka hayto oo hanban gooyinka wax barashada dhigal fihiranta loo ilaali guriga iyo ku noolana nadiifin mar walba nadaafada ka dadaal maamada oo mar meelaysay ruuqta maamada gurigaasay yani ka dadaala nadaafada iyaalsha ee gurigiisa ka dadaala haddii in jarna colofis an jarna face mask ayuu ugu isticmaalaan iyaalkii diiska ay antivirus kaas iyo guriga uu isticmaalo mar walba haddii masuulaha kumood hal isticmaal haddii raashinka aan too hamood meel raashinka aan socoto nahaan isticmaal dhinac walba ada bahal shee meel san ka diyaar sanado antivirus kaas ay iyaalka la dab surnaato at least adi iyaalka si nadiif ahaadaan wa guriga iyo walwal hadal iska hagaajibanaan ambahan way aaminsira inii oo meel arraay kusto dhursanaadaa ina ani sadin kiga meel kala ta dhinay ulaada afmaash walk ilaali kore oo way ku dibteen kursi la ka tala haa iyalka ma bahaayeen meel bulshada isku way si idin ay roogaan iyalka iyo idirogan sa gacmo saabun ku dhaqay ilaa iyo aadi oo sheegta weelan iyal saa soo tiray dignaad ku yaa kan tii dalab tahay dugsiga dhigdaayeen waxa saxay ahaa ana staaha jarana ururro isun isbahaysatay bulshada IDB da badnaa wali baa dhibana IDB da ana ma awoodan tii oo shal dheeradan may balakiyaa way halkii baraak iyo ku jaran bantii oo ku dhawinta mu ruux amalintii ku noolay marka antii isan gurmata magac ardaysan wadaa isan samaynta mise isan fikiray tan jar aan tiisan way igelin soo baan isan ka caawin bulshada wa igelin ha jarta laakin awoodo of kasto wal awoodo say isticmaalay ogta un mail raay wa igelin un samayn hadii aabeen la roona soonka hadii la kabahi weyn ma leeyahay oo urur badan adeeg social media ha waxyaabo badan ku aragtay markuu qof walba is karaan shay oo is aboodo isticmaale arday ahaan ur ahaan oo kala faaqna mail raay way bay awoodano isticmaalane inta badan ku aawi karno bulshada tiidan walaal nis aruurini way bwa bulshada tiidan walba biyo ku liida mas dibsho ee inuu ku aabin anti karaan kan ku aabini hadan insha Allah walaal nuu sirun way bwa inuu ku aawin ana nisoo dinay kiga masalata bulshada IDB da in ka caawi kortaas leeti in gasto iyo awoodna meel badan oo yoksha noolada koran ina dadan yar iska yino halkii meel ba tumo qof amal jibdo kor ha badan wana wacay gelin sameyn in ma aan awood lantiyo aan isudu aan kaane wacay gelin ay sameyn ana gibadubadi barnaamijka gunaan siyaas la deerna qaban ko danboy ana bulshada meen ka baaqlaaytan bulshooyinka Soomaaliyeed way banka baar lahaynay iniyo ilaaliyan meel raay afmaadka bulshada ilaaliyan sidii oo meel raay ku guuleysada lahaynay virus kuma la sheegahaayo alxamdulillaah hadorta sidii hore imani ah hadan anti hadii walu ku sii dambay sidii lugu hortaga lahayay oo walbarashada tiidan iyo goobooyinka ganacsi iyo isu socodka oo meel raay magaalooyinka dhinu weelbaneen ka furma lahaayeen hadii lan ilaalinay mise walaan si lagu kortaga lahaayeen lan ka dadaaleena waa weelba suurta galaan marka bulshooyinka Soomaaliyeed way baer lahaayeen in ka dadaalan caafimaadka bulshada qof qof ka kan kaleeda ilaali
misa soo kale maamulada jaamacadaha ama iskuulada fariin aad aan dir lahayd ta jirtee maamulo is jaamacadooyinka maamulo iskuulooyinka way fariintaan aan diro way buu ahaa jaamacadooyinka hadda harta la furahay iskuul inkastoo hadda la maghayn jaamacadooyinka hadda la furahay maamulayaasha way baa erar lahayd inuu ka dadaalan caafimaadka ardayda caafimaadkana ka dadaalan walbarashadeenu sii ka deer sii lahaayeen ka dadaalan lamada meelood bisla qabadaan way haddii oo dhanka caafimaadka wayba ka hortaga korona mise ayuu ka ilaaliya korona way buu ahaa inuu war antivirus ewal meelaha dhigan social distance ahana ilaaliyaan ardayda oo isdhexgalaan in badan sidii horey meelaha isdhexgalaa in kasta hooga hoyar yooga rul yuu had dhajiyaan meel walba rul laga socda maaha markuu maamulkii meel jaamacadda haddii buuse barnaamijkaasi dhaji oo haddana wal oo antivirus ayna meelasay ka diyaarsiin magmalayo uni oo waxyaabo badan meelasay ka dhiyaan mise meelasay ka halaawayaan nasteha ena ero aniso dhinankiiga meenka baaqalaayta bulshada ka fiirsahay tama ku dhumusad hayta bulshada niyada inka baaqay intiida ka daraada nadaafada qof haddii qofka guriga maam iyaalka ma imaamada erleyooga nadaafad marka cudurka mafaafoo maaha tan kale hey ana erafadimay ba iskuulaadka hoodal kor cudurku mafaafay baa iskuulaad iyaal eraa dhigdaan jaamacadan xiligan furaay wabaroodan in eedaa maasiin guud ahaan walbaan taa gabagabeyna barnaamijka haweenka todobaad kuwanunka doodanay walbarashada covid 19 ina saameyntii njct in todobaad kun barnaamij walba ay kula qeyb qaaday nasteexa xasan imraan ku socota jaamacadda plasma university baydhabo iyo saas oo kala anise mustaf xuseen oo iyaan ku socota iskuulka cabdala deero sida fayle waqti kiishooyin ku xoreen aan ku mahadnagee barnaamijka todobaadku intaha gabagabeen inti barnaamijkun barnaamij yaradan kulmaan nolosi ku tabaane assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saas oo kale kaamirmaanka dhinaca iyo editinka hulun habsamada aan socotay sada faylen socotay noo saacidii cabdikariin maxamed nuur iyo isiinaasim gooni aan ku mahadnagaan saas oo kale barnaamijka walba intaasi ujeedaasi anoo shukri maxamed cabdi inti barnaamijkun barnaamij yaradan kulmaan walba siin ku tabaane assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu